وموضوع هذا في عن إلا الضوضة أو لوضع هذا وحاكد الشاه إلا هشي هذه ضوضة هذا القبضة نتيجة يرات نفتر كيروا إلا أباهان علم بارياشو إني إني بحيان إلا داس وحان قرأوا سنة هاي دمان تيمبا هدان لوضع هذا إني أركت إلا وهذا هشي وهذا القوة بندقة إسفهمك بلشو ميل وضع دقن هي بلشو دي أدوك وميلا هورمارك الوغار إسفهمك ويكد لنا يسو تلوين بدن تلوين كاس أروري أيا حقوق طمع وحاسو الدين له دبه الشيسين آدو فربضان بألقبتا هذا نوع حالي إلى هذا بهجسين بانو بهن الكاس أنا وحي لا تهاي هدي جيل عريسن ليرى المالول بولا بهجسين يا ويجو الهشين جيل كي أبط كي دلنا أي كرا علادي هرقبة دي سيدي أتاقنانيس مركة بهجسين تو وحي نقضون تا موضوع عن لغة قدبين هدان بهجسين تو لغة قدبين نوحا أتاقن دون تا دولة الصومالية إلا هلو marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay laakiin inaan waqti badan gelinno hay'adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa dhinaca dhismaha hay'adaha dowladda waxaad moodaa in hadda lagu bedelayo workshopyo seminaro wada hadal dad isu tagaya waa wax fiican لكن waxa soo dhan waa miis oo wasiilo lagu rabo in lagu gaaro wax lagu dhiso hadii marka aysan ka soo bixin qoraal uu ka soo baxo iyo hadallo oo aan loo dhaqaaqin wixii ka soo baxay inaan la fulin oo hay'adihii la dhisin waxay noqonaysaa mar walba square one maalin walba markii lagu soo celceliyo runtii la waxba ka qabya laakiin midii madaxweynuhu ku xigeenka uu sheegay ee bilaabeen wax badan baa ka qabsoomay waxaa qabsoomay inay Puntland hay'adaheedii dhismo ay ku jiraan in madaxdeedu isbedelayso in dawladdii meelo badan haba wax ku jiro laakiin hana qaadayso waxaas taas ay daliil u tahay haddii heshiiskii ugu horreeyay ee la isugu yimid dhowr heshiis oo ka horreeyay marka laga tago 1988 aan maamulka Puntland lagu dhiseen hana qaadkan ma dhaceen haddii shirar kale ka horreeyaan dawladda hadda federaalka jirta saldhigeedu waa 2004 aanan hay'ado dawladda lagu dhiseen waxa hadda maanta socdo ma ay qabsoomeen su'aasha meesha taalla waxa weeye dadka Soomaaliyeed dadka hay'adahaas loogu talagalay inay ama 4 sano ama 5 sano jiraan isaga bedelaya markay imaanayaan waxa rabaa dabar adag iyo xayndaab aysan ka bixi karin in lagu hago waxa aad dadka Soomaaliyeed ugu daalayaan madax marka ay kursiga timaado sida iyaga ay jecel yihiin ku dhaqma intay dhinac iska dhigaan wixii ay ku yimaadeen oo ay ku soo heshiiyeen runtii arrinta u baahan in emphasis-ka la saaro ama xoog la saaro aan kula talin lahaa wax weeye sidii loo qoyn lahaa hay'adaha dawladda iyo sharciga sareyntiisa oo dad ka madax bannaan dano gaar ah oo siyaasadeed ama dhaqaale loo heli lahaa oo awood u leh ciddii xad gudubta inay qaban karto mararka qaarkood dad badan oo talo wanaagsan oo wanaag iyo dowladnimo ka sheekeynaya kuu imaanaya laakiin haddana wuxuu ku dhisayaa qaacido khaldan waxa khaldan hal laqabto markaad tirahay wuxuu leeyahay waxba lagama qaban karo taa iska daayo adigu waxaan sameey marka haddaa wixii khaldanaa la qabanay cid wax samayn karta way adkaanaysaa marka waxay noqonaysaa qof walba dabarka in laga sii daayo marka macno yeelan maysa hay'adihii dawladda dhismahooda waxaa hadda mithaal u ah gaagaa wuxuu yidhi dastuurkii lama xadin oo dastuurkii qoraalkiisa lama xadin laakiin habraaciisi waa la xadin waa xaqiiqo jirta waxaa daliil u ah guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan waxaa la aasaasay 2014 xukuumaddii proposal-kaas lahayd baan ka mid ahaa baarlamaanka ansixiyey
sida dastuurku qabo shanta xukuumadu soo magacaawday ama baarlamaanku ansixiyo waxaa ku weheliyay shan kale ama intay rabaan ahaadaan inta maamul goboleed jiro madaxweyne soo dirsanayo ilaa 2004 ilaa hadda waa la diiday mana sawicin marka habraaci soo ma khaldana haddii habraaci goladii dib u eegis lahaa aysan uusan dhammaystirnayn shaqada qabsoontay mise shaqo sax ah mise waa shaqo qalloocan guddiga madaxweynaha ay puntland u dirsatay uu ka tirsan yahay waa guddigii oversidka ahaa oo guddigaas farsamada ah waxay soo qabtaan sixi lahaa marka initiative bay qaateen oo dadaala iyaga wadaan inay wadaan baan hadda sida aan xogta ku hayay uu jiraa laakiin guddigii howsha lahaa dastuuriga ahaa meeshu waa ka maqan yahay marka runtii waxaasna cidda samaynaysa war ka joog ciddii dhihi lahayd ma garanayna ciday tahay maxaa yeelay madax meel ka sarreyso la saraxa ma laaligi sooma haddii dowladdii ilaalin lahayd sharciga iyo dastuurka iyadu ku shaqaynay cidda ka shaqaynaysa horta waa su-aal layska rabo in la ogaado oo laisweydiiyo anigu waxaan ku soo dhowaan lahaa haddayn rabno inaan bulshadeenna dhisno haddayn rabno inaan hore u soconno waxa ugu horeeya oo aan iskula dardaarmayna waxa weeye inaan runta isku sheegno marka hore haddayn runta isku sheegin dab heshiisiintu waxay noqonaysaa wax entertainmentiga la mid oo kaleeto maalin walbaa laisu imaanayaa samar kasta vacation bay isu bedelaysaa marka dambe ya hadda doodaha xagaaga waxay isu bedeli doontaa fasaxa xagaaga oo kale dad saaxiibba intay isu yimaadaan inay sheekaystaan oo saddex beri waxaan filayaa dad badan oo muddo aan is arag inay halka isku arkaan ama meelo kale isku arkaan bay isu bedelaysa waxaan dowladda puntland aan nahay haddaan mas-uulkeedahay magacooda ku ballanqaadayaa wixii ka soo baxa doodan ee nagu aadan inaan fulin doonno haddii ilaahay waxaan kaloo nigu codsanayaa dadka kale ee soomaaliyeed ee khusaysana inaad sidaas si lamida fariimo ugu dartaan hadday suuragal tahay inaad u tagtaan dokumentiyadaas soo baxaayo oo wakhtiga badan gelayo oo kharashka badan gelayo oo maskaxda badan gelayso oo dad badan oon ogahay dano badan oo leeyihiin ay uga soo tegayaan ama sida la sheegayba ilaa bishii January dad cilmi baarayaal ay ku hoolanaayeen inay cilmi baarad ka soo sameeyaan haddii uu noqdo wax hal bacaad lagu lisay runtii iyagana wuxuu ku yahay dhib ciddii hawshaas ka shaqaynaysa oo kaleetana dhib buu ku yahay marka qodobkaas runtii waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo raad aroori dib looma raacaliyar wixii tegay tigsimaad malo annagu hadda naftarkeenna haddaan gocashada badinno oon mar walba wixii tegay ku nicilcelinno horumar hore u socon mayno marka waxaan qabnaa maanta ood halka u wada joogtaan oon filayo soomaali degaan kasta in laga joogo inaad gundhig ka dhigtaan waxyaabaha halka soo noqda inaydan cilmi baarin keliya oo idinka doodine ku ilaalisaan mas-uuliyiinta soomaaliyeed waxa ugu yar oo aad samayn kartaan waxa weeye inaad ummadda u bayaanisaan wixii aad soo saarteen iyo cidda aan fulin wax weyn bay taraysaa aniga say ila tahay dadku maanta waagi hore waa ka duwan yahayo meediyaha waa u nugul yahay madaxda haddii loo maamul facebooka lagala hadlo xoogaa qaarba biyaha oo leen isku dara marka afkan ciyiima qaban karto marka waxaan qabaa dadka la hadla runta u sheega qofka khaldan waa khaldan tahay dhaha wax badan bay taraysaa daawo badan baa ku jirta araa ka warqabo marka an waxaan leeyahay hala aamusina wixiina oo sida hadda cali geedi sheegay fadhi ku dirayada keliya ha u hadlinina taas waa iga dardaara qaarkiinna marka ay ku badato facebook in la daawado yuusa ku dalax tegin oo ka dhigan entertainment oo maalinba soo taagnaan runtii sharaf weyn bay dowladda puntland u tahay inay kulamada noocaan oo kaleeta ay martigeliso waxaana ku baaqaynaa kulamada geedi socodka soomaaliya loogu hadlayo inay puntland aada u soo dhoweyso waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnooda oo la yidhaahdo maqaamka muqdisho in garowa looga hadlaa soo dhoweyna muqdisho waa magaalo madaxii soomaaliya
ومجالات أستانت وقرنك الصومالية مقام كيد إنه ضد أن دماني كجرو أبي نوردي بس حقيقة مرحبا عن جلال الله هين ضد فرن ونعيد عيدك الشيغنين صومالي إنه مير قبطين تيس وقت بعده وليوا مقدسة لك شرفة بيو إلا أنك ضد وين قبل هدين لقريز لو قطب علي محمد جيدي هارك جوغان وحابي عكرته adoo dhaqan ku xun qoraysa ana laga xareysiin inaad maarta gurigiisa ugu tagto marka waxaan leeyahay in meel kasto fog oo la isugu yimaado oo si fiican loo doodo qodobkaas waa qodobada ugu xasaasan inta aan ka warqabo waxaan kale oo ii muuqanaysa ee runtii si la furan in loo wada hadlo waxa ayadana weheli kusoo dhaweynaya halka arinta Soomaaliya iyo Soomaaliland iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Soomaaliya wax la yiraahdo sida hadda inta tigu uu jiro laakiin waxaan qabaa walaalahan gobollada waqooyi jira ama maamulka Soomaaliland inaan iyagana garow u yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan isoo dhaweystaan inaan doodeena dhiibanno dadka la hadalno kama baqayno dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inuu wada hadal ka baqin haddii xujo fiican haystaan way haddii kale waxa uu muuqanaynaa dad aan xujo haysan dowladda Puntland aasaaskeeda iyo marxaladii loo maray iyo dadka aasaastay iyo xuduudaheedu wax mugdiyo ku jira maaha waa cadi cid awood gaara u leh oo gorgorta ka geli kartana dadka dhistay way cadi waa maamulka keliya oo deegaanadaas dadka ay degan yihiin kulligood intay isugu yimaadeen muddo badan fadhiyeen go'aan rasmi ka qaateen oo iyada oo muuqaal iyo cod iyo dokumenti lahayo maamulada kale qaybtood halka jir waad ogtihiinoo jujuub baa lagu dhisay dadkooda joogin Soomaaliland oo ogtihiin boor baa lagu dhiso dadka qayb gala waa taqaanaan iyo dadka ay sheeganayaan xaqiiqada in la iska indhatiro ma laha Puntland deegaanada ay sheeganayso dadkii siyaasiyiinta u ahaa cuqaasha u ahaa indheer garadka u ahaa kulligood ayaa 98-dii halka yimid dadka aan aad u xasuusto maxamed xaafsade iyo gaagaab aniga anoo nin yaraa ergada ka mid ah waa yaasmiina aqoon laakiin ergadan ku jiray si fiican baan u ogahay dadku marka si fiican bay uga qayb galeen deeqo culo joog inkastoo hadda deeqo nabad joog loo bixiyey magacaas aabaheed buu hayay laakiin waa nabad joog waxaan filayaa buugga ay soo bandhigtana aad bay ugu faahfaahisay xaqiiqada dad badan waa ogyihiin ani waxaan qabaa waxyaabaha masiirka ah inaan la siyaasadeyn wax adiga kaa dambayn doona siyaasadeenteedu macno kuu sameyno sida siyaasadda dad su'aal u taqaano siyaasaddu waxay u muuqatay shaarni leeyahay uu tolanayo intuu Tyler ka tago saas anigu igala weyn tahay siyaasaddu waa maamul masiir umadeed la maamulayo marka waxay u baahan tahay in dhab lagu dhiso in xaqiiqo lagu dhiso in qalbi waasic lagu dhiso wax haddaad fiirisid Soomaaliduna leeyahay waa isku haystaan marka aad u buuxdid waxa la isku haysta aad kuguma muuqanayso wax muuqanaya oo xaqiiqo ah ma jirto aan waxaan isleeyahay doodaha kani in ay dib u heshiisiin dhab ah oo ficil wadata inay ka soo baxaan waxaa u weheliyay Puntland inay soo bandhigto gacanna laga siiyo qodobka dib u heshiisiinta Puntland way ka gudubtay laakiin qodobka u dhiga waxa weeye qodobka dimuqraadiyeynta oo ah in qof iyo cod waxaana ka dheeran galan kartaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha waa federaalka iyo dimuqraadiyeynta dib u heshiisiinta naguma jirto dadkan ma dagaalsana sharciga iyo waxay dhigteen kuma kala duwana aragti ka duwan siday Puntland ku dhisanta cid qabta aanu weli ma arag ciddii qabtay waxaa wax ka duwan cidaan Puntland joogan weyn waxa ay rabtaa laakiin nidaamka siyaasiga ay ku imaanayaan madaxdu inay horumariso waxaan aniga qirayaa deegaanada Puntland
إن نبض لا يسكوها اللين كارو يسكو على الفيوان كجران أو أي سهل انتهي إن لقى فوليو إن ضدك استورت وحقيقة تاس فعل كذا دولة بنتلان انت كران كذا ويجعشها إن أرنتها كشخص وأنا يقول أنت حقيقة شخصيا اسمنا اللي هي سيدا ضد نظيف كران دمقراضي انتها كشخص باعت مخسارة سيدفتان وأدعي كرتا ملاح الغار كود إن شارك عشية يكبر كتار من الدعوة أبو خسارة لكن يمكن دت كيس وحقت شرفت الجاجابي وقلت جينا كلو يلنا يا ها عد حشاد وحيل كتب وولي كرابة ودوا يلنا يا فحن قبل وحكيه اللي كرا قفك ندام جري ندام كلو ورري إنه هرمر ومدي سوسو كردي يسمونه أبارت وأرنتاس أمامكم مني مرفوع عنكم بورنا يا سياسيين ته يوم وحبك الريحين كنا جيدين إن يسي وافي أسودويا الرماها رنتي دتك جيدنا هي ودقنك عن الله النهاي وآه حنفتنك الريرها كده حيا ووح تاريخي أو جرة لكن وحي أبها النهاي كوح انت ككرته دتك أسها مسا وميل دوغة تجيسي أبها انت كالجركا واللي قورا سومالين وقموه الرين عدة انت كالجركا قورتو كالجركا القورت ومضوه أدونك وصومرين وحن سلاه لها إن دقنو أنو مسابحين دول النمدو إنك خيبت قاتن هدي جري جري واللي قورك أنا وشتان أهم سنة لأقو حال رباطتك جيديكاس هقامين لها إن لها أو دتك إيهو أون ربين أرر لها ماشو وانا سن محايلة دبي عدد بن آذنك إياه وحو سن أقول إنو كبق ونتيجة كسو بحيسة وكشكيو لكن هدي عيد نتيجة سيئة في عندها أب أي كحيسه مركي ديجسو مهنغ مركا نوحي إلا تهي دوتك نوع عاسها دوتك هالك فردية إن لم يدعين إي تهي وأنا سلايا هاي قدو بضا صوماليا إني هشيسو حساسي قوة إن آد لو بشقي وحان سيدو كراتو همبالي يبا قدريا شرارك دبو هشيسينيب إي كسعدو دقانا صوماليا وأي كم تهي دجان كهبيو وهذا أي كشر سيهيل بيلاها دجان كاسدجة وأن أرجينا يحقيق دي إني تهي شر نوع عاس أو كلا إنتي هذا روجها أي قبصدين وطلاب أدوين ودبليس كصومال قريب كان قارن دونته وحنسدوا كلا باقو دي ريا دبليس جيزين تكسعتا دوس مرات ويدنا عن شفجينا يو إن أي دولتي قلمدو ay ku soo caafimaado oo dib loogu yagleelo anoo ka xum dhaawac soo gaaray waxaan kale oo baaq u dareeyaa dib heshiisiinta ka socota Kismaayo ee ka dhalatay khilaafyadii ka dhashay natiijadii doorashada ee Axmed Madow lagu doortay ka dhalatay in iyadana dib heshiisiin laga galo waarta waxaan kale sidoo kale baaq u dareeyaa dawladda federaalka ah oo ah dawladdi Soomaali ka dhaxeysay oo arigu hadda kadib Puntland baa ahma dhahay dawladda hooyada waa dawladda federaalka bal hooyada carruurteeda dib wax soo ilaan hooyada aniga lagu deeyay marka inay dal dawladda federaalka ana ay ogaato in iyadu ugu ciil tahay oo iyada laga rabo in ay noqoto midda horseedaysa in ay Soomaali ay dib cagaar isugu istaagto ee runtii fariimahaas waa fariimo nabadeed mar walba nabadaan ku baaqayna mar walba ee Soomaalidu wixii ay ka gudubtay inay dib ugu noqon baan la jecelnahay inaan hore u soconaan jecelnahay waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadka Puntland ee mar walba ku xadgudbaya inay ka waantoobaan kuwa aan waantooga lahayn ee xajirka ana waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed caqabad weyn bay ku noqon doonaan isku socodkooda iyo jiritaankooda iyo deganaanshahooda arrintaasna waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan oo aysan jirin cid si dana gaar ah iyadoo kale u soo dhaweysata iyo cid intay ka baqdo indhaha ka laabato labadooda in laga gudbo ana waxaan qabaa cid danaha gaarka ah kale mararka qaarkood oo Soomaaliyeed waxay u dagaalamaysaa sidii dawladda kuwa intay ku yahay waxa ugu leeyahay cadow waa cadowgiisa waa saaxiib maxay tahay Soomaali cadow aniga leeyahay suuragal say u tahay dad ummada Soomaaliyeed cadow ah inaad u adeegsatid dad Soomaaliyeed
وخطرها سوكر داي هدا عن مقلاي وخلدن ضدك الصومالي عدو اسكماها وضد ولا لا خلافة صوب نحمر كرا إني اسكد داويان يجي أباهنتها لكن عتكلت إني أديك سدان خلاف كوضا طلب اسكما تلين ايو تفاين تفكر كحق جرنمة دا الصوماليا وقيد مهم واه دولة نمة الصوماليا هدا عن كاس بقول ديرن دينه سيسين دا عن شيء إنه معنى بنا يرن مش معايا لي هاي أدو دولة دا عن بسنا نري هاي دا دولة دا نشي لغا دي سلها dad aan dowladnimada rabin haday joogan sida loo dhisi lahaa iyadana way adkaanaysaa marka waxaan u baahanahay arintaas in si mugle loo wada shaqeeyo waxyaabaha caqabada ku ah deegaanada koonfureed xoogooda waa awooda sii kobcaysa ee ururadaas argagixisada ay yeelanayaan oo aad u adkaanaysa in dowladnimadu ay ka hana qaado haddii 30 sano lagu jiro xabad iyo ciidan oo dadku isan degin iyada naftirkooda dhibaat waxa la rabaa halka ciidanku waxa halka ugu dambeeyay laakiin uu waqtigeysan yahay raaw soo afjarmo haduu daba dheeraado ee wuxuu burburinayaa dhammaan awoodihii bulsho meel degan ay lahaan lahayd waxaan runtii aad uga mahadcelinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisa halka oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxadka sitra iyo inta kale ee runtii gacanta ka geysatay iyo inta cilmi baarida samaysay waxaan aad ugu rajaynayaa inay ka soo bixi doonto go'aano dhaxalgal ah oo ummadan runtii u noqdo kayd la hubo wax ummada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa muddada ay halka inta isla joogta in waxa ka soo baxay noqdaan wax ummada Soomaaliyeed u aaydo oo mustaqbalkeeda qayb ka geysata sidoo kale martida deegaanada kala ka timid oo ugu horeysa mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed sida magacyadooda halka laga sheegay ee wasaaradahooda iyo asxaabta kale halka joogta oo xildhibaanada dowladda federaalka ah qaybtood ay ii muuqato ay halka joogaan waxaan runtii u rajaynayaa muddada ay joogaan inay qayb ka qaataan doodaha saxda ee deegaanada ay ka yimaadeen ka guuxaya shirkan waa shir Soomaaliyeed waa shir sida aan u dareensannahay uu daawo inuu ka noqdo la rabo dhammaan cudurrada isku midka ah ee Soomaalida waa dhici kartaa in meelo qaarkood lagu kala duwan yahay laakiin cudurradaas waa cudurro isku eg wuxuu u baahan tahay in run la sheego waxay u baahan tahay in wixii run laga sheegay ee lagu heshiiyey la isku aamino aamin darrada dadka sawaarida kala dhex taala ruuxadeeda caqabadaha dowladnimadu u dhismi lahayd bay ka mid tahay waxaan aad ugu dardaarmayaa in la saxo fikirka dowlad dhiska dadka hadda siyaasadda ku foogan fahamka siyaasadda iyo dowladnimada ay ka qabaan naftirkeeda waxaan jeclaan lahaa cilmi-baarista lagu daro maxaa yeelay dad badan oo dadaalayaan arkaa oo siyaasadda ka shaqeynaya laakiin qaarkood badankood siyaasadda macnihii ahayd inay dalka dhisto dalduwey bay ka shaqeynayaan marka taas naftirkeeda in dood laga yeesho siyaasaddu waa inay ka qayb qaadataa wax dowlad dhis ah haddii siyaasaddu u muuqato inay institutionada dadka jiray burburinayso oo kii dhaqaaqaba dacalka la haysto warkaas waxay noqonaysaa intuu hore u socon lahaa inta gadaal intuu fiiriyo kii dacal ku dhigana iska fujiyo marka dad iswada haysta baa dalkii u ekaanaya marka waan rajaynayaa in konseptiga noocaas ama aragtida noocaas laga baxo oo sida dastuurka hadda la yiraahdo mar la kaftamayo wuxuu yiraahdaa dib u eegista dastuurka waxaan raa war dastuurka horey u fiiriyay ilaan dib leh u fiirinayna dalku horey u socdaa raa muqti marka dastuurka in hore loo fiiriyo caqabadaha jira la lafa guro oo lagu gudbaa raba hadaan maalin walba dib u malacsanayno waxay noqonaysaa meeshii aan joogno inaan ka dhaqaaqo aad baad u mahadsantihiin waqtigiin qaaliga ah waan ku faraxsanahay wasalaamu calaykum.